dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay socdaan howlgal kala duwan oo la doonayo in dalka looga sifeeyo ururka Al-Shabaabkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada wadamada dariska ah sida wadamada Ethiopia, Kenya iyo wadanka Djibouti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada wadamada dariska ah ay xilligan qayb ka yihiin howlgalka lagu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab taasi oo lagu gol leeyahay in wadamadaasi aysan u gudbin ururka Al-Shabaab marka laga ciribtiro gudaha wadanka Soomaaliya. Murar aad u xoogan ayaa hore waxa uga dhashay arrimaha la xiriira in ciidamada wadamada safka hore ay ka qayb qaataan dagaalka lagu jira ururka Al-Shabaab isla markaana loo ogolaado in gudaha wadanka Soomaaliya ay soo galaan. balse wararka ayaa waxaa hadda ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaatay in wadamada dariska xilligan ay qayb ka noqdaan howlgalka wajigiisa labaad lagu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxa ay u sheegtay in ay doonayso inay dalka ka saarto ururka Al-Shabaab ka hor sanada 2023 intaysan ay dhammaanin si dalka Soomaaliya looga qabto doorasho qof iyo cod ah. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yiri sidaad loo socotaanna waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray qawaarishta oo qaybo badan oo dalka ka socda. waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hoggaamineyso la filayo inuu dhowaan bilowdo. waxaana xusid mudan in wadamada dariska ee khatarta qawaarishtana la dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan maadaama la garowsaday in haddii qawaarishta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan wadamada dariska ah. wadamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, isla markaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. ciidanka ka imaanaya wadamada dariska ah oo ka hoos shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degdeg ugu laaban doonaan wadamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado insha allah. waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yiraahdo baladul amiin oo gobolka shabeelaha hoose ka tirsan, halkaasoo qawaarishta isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si intana loo soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan qawaarishta sabab halkaasi lagu dilay, wixii dheeraadna waa dila socosiin doonaa dowladda.